kulanti wanaagsan daawadayaal waa xulka wararka kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay qodobada wararkeena maanta waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyay ciidamada lafta gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oo diiday in gudaha magaalada ay dib ugu laabtaan soo bandhigay shuruudo culus oo aad u waaweyn hadaba maxaa kamid ah shuruudaha ay soo bandhigeen wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan idin la wadaagi doonaa qodobada kale aan ku soo qaadi doono barnaamijyadeedkan waxaa kamid ah madaxweynaha ku meel gaarka cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta diyaarad helicopter lagu geeyay magaalada Baydhabo iyo dadkii ugu badnaa oo soo dhaweeyay wasiir Mukhtaar Robow oo garabkiisa noqday sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka oo niyo xumo ka muujiyay go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo magacaawday hogaamiye ku meel gaar ah xilli uu sheegay inay ahayd in gudoonka golaha shacabka marka la waayo kadib in loo soo magacaabo hogaamiye oo dowladda federaalka kadib door fargelin ay qaadato laakiin uu muujiyay inuu ka xun yahay go'aankii dowladda ay ku soo magacaawday hogaamiyaha kani warkii ugu dambeeyay ayaan idin la wadaagi doonaa islamida waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeena qayb ka noqon doona madaxweyne xasan sheekh oo maanta qaatay tallaabo taariikhi ah iyo 390 xildhibaan oo golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta si wadajir ah loo dhaariyay macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan idin la wadaagi doonaa warbixinadaas iyo wixii nagu soo kordhaya daawo doontaan haddii alla idmo soo dhawaad saaxiibayaal waa khamiis taariikhdu ay ku beegan tahay 2 bisha Abriil sanadka 2026 wararkeena ayaan ku degdeg doonaa ku bilaano wararkeena isla markaasina ugu horeysiino wararka ka imaanayo magaalada Baydhabo ayaa ku waramaya in wali xaalad xiisad ah ay ka taagan tahay duleedka magaalada halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo kor u dhaafayo 2,000 oo askari kuwaas oo la sheegay inay yihiin kuwa daacad u ah madaxweynihii xilka ka tagay ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamadaasi waxa weeliyay wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhammaan xubnihii sida weyn ugu dhawaa ama lafta hoose ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee xilka ka tagay Cabdilcasiis Laftagareen ah hadaba wararka la helay ayaa sheegaya in xubnahan ay banaanka magaalada ay ku sugan yihiin iyagoo diiday inay gudaha magaalada ay soo galaan ila wareed xilkaas ayaa sheegaya in nabadoonka beesha uu ka dhashay wasiir Mukhtaar Robow Abu Mansuur uu u tagay isla markaasina uu kala soo hadlay arimaha ay tabanayaan iyo sidoo kale waxyaabaha ay doonayaan haddii ay dib ugu laabanayaan gudaha magaalada oo ay dowladda Soomaaliya awood ay kula wareegtay hadaba wararka la helay ayaa sheegaya in shuruudaha ciidamada daacadda oo lafta gareen iyo sidoo kale mas'uuliyintoodu ay miiska u soo saareen dowladda federaalka Soomaaliya waxa qayb ka ah yiri in ciidankan aan la kala daadi karin oo sidoodu ay isugu xirnaa doonaan hubkoodina aysan dowladda Soomaaliya isku dayi karin inay kala wareegto oo hantidooda ay la joogaan gudaha magaalada Baydhabo aanay dhicin argudasho iyaga lagu arguto ficladii xukunka lafta gareen uu sameeyay waxaana shuruudahaasi ay miiska u saareen waxgaradkii u tagay isla markaasina ugu tagay duleedka magaalada Baydhabo hadaba wararka ayaa sheegayo in waxgaradkii halkaasii tagay oo uu kamid ahaa nabadoonka wasiir Mukhtaar Robow Abu Mansuur inuu dib ugu laabtay mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ku sugan waxaabay uu kala soo kulmay beesha hoose ee madaxweyne Laftagareen iyo ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo isku soo wada duubay arimahan ayaa waxay muujinayaan walaac mar laga muujiyay in ciidankaas ay damacsiin is abaabul oo dib isu soo abaabulaan isla markaasina ay magaaladu ay ku soo laabtaan oo ay weerar ay soo qaadaan laakiin wararku waxay sheegayaan wadahadallo hoose ay socdaan ciidanka halkooda ay joogaan ciidanka kale dowladda federaalkuna ay qorsheynayeen hadda inay weeraraan ciidanka daacadda oo lafta gareen mana jiri doonto baa la yiri argudasho hadaba iyadoo sidaas ay tahay oo xaal halkaas uu taagan yahay waxa maanta magaalada Baydhabo diyaarad helicopter lagu geeyay hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markaasi maanta si balaaran loogu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya hadaba hogaamiyaha ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa maanta gaaray magaaladaasi Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka isagoo diyaarad helicopter ka qaatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho hadaba hogaamiyaha ayaa diyaarad helicopter ka qaatay magaalada Muqdisho isagoo ka degay magaalada Baydhabo hogaamiyaha waxa uu helinayay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxtooyada kuwaasi oo iyaguna
qayb ka ahaa socdaalka Baydhabo oo inta badan ay gaareen madaxda dalka. Muuqaalo uu baahiyey safiirka Soomaaliya ee Koonfur Afrika Maxamed Sheekh Isxaaq ayaa waxaa ka muuqanaya isaga oo hogaaminayo Jibriil iyo sidoo kale agaasim ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya oo u duulay magaalada Baydhabo. Safarkan ayaa yimid saacado kadib markii xalay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu soo saaray dekreeto uu ku magacaabayo hogaamiye ku meel gaar ah uu yeelanayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dekreetadan oo uu warbaahinta u akhriyay abayeenka xukuumadda Cabdinaasir Axmed Bashiir ayaa ra'iisul wasaaruhu uu magacaabay Jibriil Cabdirashiid Xaaji inuu noqdo hogaamiye ku meel gaar ah oo maamulka goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ah. Haddaba Jibriil ayaa hadda waxa uu yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, waxaana uu bedelay Cabdilcasiis Laftagareen oo awood ciidan lagu dhaafiyay xukunka. Isbedelkan wuxuu sidoo kale ku soo beegmay saacado kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa taabacsan mucaaradka la baxay badbaadada Koonfur Galbeed ee Isniintii awood militari ay kula wareegeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Si kastaba noqotee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda u diyaar garoobaysa sidii Koonfur Galbeed uga qaban lahayd doorasho qof iyo cod ah, hanaankaasi oo ah midka ay isku seegeen Laftagareen iyo Filla Soomaaliya. Isku soo wada duube, hogaamiyaha markuu magaalada Baydhabo tagay waa uu hadlay, argudasho ma dhici doonto buu yiri, laakiin waxyaabo cajiib kale magaalada laga soo warinay waxaa ka mid ah in mucaaradkii magaalada Baydhabo qabsaday ay hadda qaarkood ay diidan yihiin ninkan in uu markaasi magaalada Baydhabo uu isagu sii maamulo oo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed uu noqdo ee ku meel gaarka ah. Arrintaas waxaa laga dhadhansaday hadal uu maanta madashii soo dhaweynta uu ka jeediyay gudoomiyaha golaha shacabka uu leeyahay haddii xukunka la isdhaafiyo oo maamulka meesha ka jira la dhaafiyo, waxay ahayd in gudoomiyaha baarlamaanka isagu oo xilgaarsiin sii noqdo sidii dhacdaba waqtigii Shariif Sakiin, laakiin isma lahayn dowladda fargelinteeda waqtigeedan ayaa loo baahanayaa oo waxay soo magacaabi doontaa hogaamiye ku meel gaar ah. Laakiin hadda way dhacday oo waan soo dhaweynaya ayuu yiri, laakiin rajabeel ayuu muujiyay oo wuxuu rabay gudoomiye shaqada madow inuu isagu sii noqdo hogaamiyaha ku meel gaarka ah. Haddaba weli warar bixinadeena ayaa daawanaysaan. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu dhaariyay 390 mudane oo golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir doorashadii qof iyo codkeed ku soo baxay. Haddaba dhaarintan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin dowladeed oo ka mid yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre. Haddaba xubnahan ayaa dhammaantood soo xaadiray madasha lagu dhaarinayay, iyaga oo xilligan wixii ka dambeeya mushaarkeeda dowladda waxay noqon doontaa hirgalkii ugu weynaa qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hirgalay doorashadii qof iyo codka ahaa ee lagu dhaliilayay in natiijadii ka soo baxday aan meel lagu sheegin haddii maanta xubnahan uu dhaariyo ay bilaabaan inay howlgalaan. warbixinadaas oo idin aragtida hoos nugu mid lacaana nabadgelyo. bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada labadooda heer, xubnaha golaha xildhibaanada qaranka iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan ka mahad celinaa runtii soo dhaweyntii qiimaha lahayd iyo qaayaha lahayd ee la ii sameeyey, hadday ahaan lahayd mas-uuliyiinta labadooda heer iyo shacabka guud ahaan Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ku nool. aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa sidii miisaanka lahayd ee lii soo dhaweeyey. marka xigta kolley gadaal baan ka hadli doonaa mahad celintaas kasoo kadib 4 qodob oo yaryar baan halkan ka jeedin doonaa oo ah waxaan u nimid waxa waaye inaan haddii Ilaahay yiraahdo dib u heshiisiin dhab laga sameeyo meeshaan haddii Ilaahay yiraahdo, annagoo kaashanayna shacabka qaybihiisa kala duwan iyo culamaa diinka iyo odayaasha dhaqanka, annagoo kaashanayna Ilaahay idinkiisa iyo amniga inaan wax ka qaban haddii Ilaahay noo fududeeyo Ilaahay idinkiisa, annagoo shacabka Koonfur Galbeed kaashanayna. dabcan ma jiri doonto qof si shakhsiya loo beegsado ama qabiil si gaar ah loo beegsadana ma jiri doono. maamulka Koonfur Galbeed waxa waaye dadka ku nool dad walaalo waaye, amnigana inaan wax ka qabanno. waxaan kaloon halkan ka soo jeedinayaa sida uu gudoomiyahaba hore uga dhawaajiyey in maamulkii jiray siduu hore ugu shaqayn jiray ugu shaqeeyo, wixii maqnaana hadday jiraan inay soo galaan oo sidoodii shaqada u wataan haddii Ilaahay yiraahdo. amniga hay'adaha amnigana runtii waan ammaanayaa. haddaan intaan diyaaradda ku soo jiray waxaan fiirinayay dhulka ay soo mareen, marka runtii ciidamada qaranka waa hambalyeynaya. amnigana waxaan ka dardaarmaynaa shacabka guud ahaan Koonfur Galbeed ku nool inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga sidii loo xasilin lahaa haddii Ilaahay yiraahdo.
gadaalan wixii warbixinaan ka jeedin doonaa mar labaad iyo mar saddexaad mas-uuliyiinta halkan fadhida iyo shacabka guud ahaaneed ee koonfur galbeed waa u mahad celinaya. asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. waxaan soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna sii haayaha xilka gaarsiinta madaxweynaha loo soo magacaabay walaalkeen Jibriil ayaan soo dhaweynaynaa. aad iyo aad baan maaragtay ugu farxansanahay in la helo systemkii si uu maaragtay loo xoojiyo ilaa doorashada ka dhacayso vacuum looga ilaaliyo. waan ognahay nidaamku wuxuu ahaa sida maaragtay la rabay sidii madaxweynihii ka horeeyey Cabdicaziz Shariif Xasan markuu baxayay in gudoomiyaha baarlamaanka haddii la waayay ku-xigeenkiis ayaa la rabay. markii ayaga la waayay dowladda Soomaaliyeed waxaa u bannaan sida dastuurka uu u banaynayo markii dowlad goboleedka yani dhibaato maaragtay mase duruuf adag galo dowladda federaalka waxay xaq u leedahay inay badbaadiso soo fargeliso. waa qodob dastuuri ah. marka sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyeed maadaama gudoonkii baarlamaanka iyo xogeenidiisaba la heli waayey si aan maaragtay talada maaragtay noqonin yani jaanta rogan mase meel vacuum ka jiro qof mas-uul ah oo xilkaas ka bixi karo oo xaqna u leh xaq dastuurina ah ayaa dowladda Soomaaliyeed waxay u garatay in maaragtay si haay la suubiyo hawsha si wado daadixiyo ilaa doorashada laga gaarayo ayada oo la shaqeynayo maamulkii hore u jiray oo maaragtay xukuumaddii hore u dhisanayd iyo la shaqeynayo iyo gudiyada la sameyn doono gudiya la sameyn doona haddii alle oo yani dib u heshiisiin leh yani noocyo badan leh ayaa la sameyn doonaa si deegaanka isku soo celintiis iyo dadkii maaragtay waxyaalaha dhacay. marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. waxaan rajaynaynaa insha allahu tii lagu dhammaystiri lahaa yani jiritaankii dowladdii koonfur galbeed ilaa doorasho dhab ah la qabto oo sida maaragtay dowladda Soomaaliyeed soo ansaxisay gudiyadeeda doorashada iyo dastuurka lagu soo ansixiyey doorasho qof iyo cod aynay noo suurta gasho doorashooyin hore wax ka bedelana dalka ka dhaco ayaan sugaynaa insha allahu. marka walaalkeenaan soo dhaweynaynaa. waa mahadsantihiin wixii talaa gadaal salaamantiin dhammaan akhyaartanta liska kooyt saxaafadda oo dadaal badan runtan ila soo badinayno koola koynaysiin mahadnaga waliba dadweynaha Soomaaliyeed waliba aan sheega faday arrimo in qabsamay wali waftigii oo nahaayna inta kooyni la kulmi xaaladda guud ahaan meeli maraas yamay fadaysa kooban inaan arday dadkan la wadaaga shalay kooyni wafti balaaran oo ah wasiir xildhibaan gudoonkii baarlamaanka oo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka lamaad yaa kooyni inta shalay sadiirin oo eed xeer saran ayaa la hanin dhawaay wal ogi daraadani arday magaaladan isbedelku dhii dadka may eedan ku wala asanaayana arrimo sanagada doonan ya eedlin lahay alxamdulillah wal dhiyan haabiyarato wala jara arday meel oo arday lam ciidan madaas anay la socon isku korkooyan hayt laakiin sidii bani aadanka falaayan managan si sharaf badan inta abartay arrinta ka dhamaatay dadkii walka deereen wali balana ilaahay naxariis inta dhamatay ilaahay ayni intii arday dhaawacanti alxamdulillah laakiin runtii sida dadka falaayan waxayna safayle ka dhamaatay wali kale runtii xusid mudana dadkii oo aragday dadweynaha Soomaaliyeed oo linka kooy magaalada Baydhabo sida sharaf badan yahay dhawaayeen dadka siyo damiirsho on shaqeeyay oo arday ciidamada naftiyo ciidanka korku kooy ikan kala nafti inta linka kooy naftiyo sida dandamada iyo suubiyeen oo aragday la erkor aran oo ilbaxnimo ka jarta oo dadnimo ka jarta yaa la suubi. marka shalay markoona Baydhabo hadeerni waliba balaawna isla markiiba in mas'uuliintii hanoo koreey deegaanka oo la kulugno oo ku balaawni siyaasiyiintii iyo saraakiishii ciidamadii hogaamiyaasi oo maaragtay deegaanka kooyan wali oo la kulmeen meel wada maraan inuu waraysan warbixin dhameystiran siiyeen safayli aan is waraysani ma kala roogo dinanta ciidamadii oo maaragtay ayusom iyana qiiba ku roog yoona aragni dadweynaha Soomaaliyeed oo aragday iyo ciidan tar badan nin kooyay guud ahaan runtii xaaladda eed yaan deganta marka shalay maaragtay qaabiladaas iyo taasa ka dhamaat iyo shararkaas oo saraakiishii ciidamadii hogaamiyaasha iyo siyaasiyiintii la socotay wana galni geekan mayba eedninka qabsamay hool eedan fara badan yani ciidamadii iyo yani odayaashii dhaqanka maamulka inta ku jari yani runtii
hoola idan fara badan yaa qabsoomi waxyaalo kasta oo arday dadka kasta waxay sidaayeen ma sadabsadaayeen oo arday amba ciidamada meelaha ka badadii sida oo maaragtay iyo magaalada iyo dhax galeen arrimahaas kulli walku wada hadlay saraakiisha runtii si sharaf badan yaan agaasimay hoolagaasna wal shal agaasimi hatta xaalada eedeed aan deganta waliba balawnay ani oo dib u heshiisintii balawna dadkii oo magaalada ku baxi hadal la wadaagna in kastoo runtii hatta balaaw la yata laakiin iyo naftay wajhi fayla oo bani aadamnimo leh oo sharaf leh yani qaabale aan la hadala yani intii waxa dhawaayeen aan sheegan dad badan oo fayla arday oo barnaamijka runtii nid wanaag muuji waliba runtii baydhow injihaysatay ani dib u heshiisiinta la dhameystira ani iyo diyaarin ani iyo dawladda dib haldhasadaan ani iyo runtii yani leenin bedelaan yani dhacdadii يعني صحن أو شعب كده بعتدي أنا اللي بدل يعني موافقة دبوهجين لما يسترن يدور شيء كوجود باو سنيد وناجة يعني روايان مركا تاسك بعد مركن ما يبقى أوامر كبينة ما ملكي هري إنجاري إني شغي أو عردي هذه دولة إني شغيان مشاريع صوت أنت اللي هرسرون حفصدي وزير إلى وزير بدل كوكويان إني حفصدي وفلذا هي كل سيديتي ان شغيان وزاره كستا وزير شيء اغاسميال شيء شغالي يعني هوليو كنغدان الى دورش ku dhiyaaso wasiiradii bedel lahaay ama si yob dubalan doorada ku kooyaan ani aragday howli faakum liingiliin dadweynaha adeegshay introduction runtii taasna eed ya arday in la fahmni odayaasha dhaqanka saas oo kale eedaan la fahmni marka taas may balana ani iyo howlo shaqo qabsadan dadkii mashaariic muhiim ah deegaanka ku socota أني أرجع هي أدوي مشاريع SBI مقالة ولا كودي أنت أران مشاريع روجين مقالة أمانو مشاريع الصعود كوران هي أدوي ما يلنا والإرشاد من هلاسان سيديتي أنا صعود مشاريع سين روكسن جديدة كوسعودي هو بدنا كوسعودي أرجع أساس لأن أكل والبرشة ياك شكل جلي أنت ولا ديال الإسكولات كفاروق هاينجيك ميلو الهباغدي ولي بلنا أرديدن إنه إسكولات يعمران معلمين تينو أرد يالك إنشاء أني نبنجرنا يعني مقالة أني نموجن مقالة دجال مقالة نبديدو مقالة نبديد أنتي أني موجود سأصنع أرديو ده مهم إنك أرمغس ما يبان لنا يعني دت أو كستو ما يدري من أرد شكل جلي بدن لكن دت كات حقيقة ما يقعدنا أني نبت كجرت ميلن سأص درادية هي دي دولة نسديو عن شقيان ددوينا إديك شيء سديو ما يكلا أتصدانه هي أدي مارتي عوياي أو كومدات مارتي هي أدي أو مارتي مارنت مسيبين كومدات هي أداها أو مارتي دونرز والسيا أو كلا أجنبي مقالة دا مركه هرب بركة بدن يجري جيلال داري أبارة كجرتي ولا بقى أتصدانه قرمت والدي دالي والبعض نفر لشاني قرمت لاب أني مقالة الهوافجي أرموغن دتك شكك يا ما يبقى ما يقالي يا بعض بعض بساسين وينان راح بدن أني دي دت بدن دور كم بهم أرن تاسنا ما يبقى لنا هي أدو عالم دولة الفدرال كولي كلامش إدي دارس هي قد مارتي مارنت ما يسيبون مارتي هي أدي قابل سنة أجنبي هذا لوكال هذا ولي بلنا ديك بحياش مقالة فير قار اللي لين والد درين كسماء أبوري يدو دواتي بندين أني دتك مقالة دت بدن مديهور وبحين دت كاتها نقشي بلاوين غير أني أرد حجر لان yang Oxidaan arday taasna maartay saasalana marka runtii aan mahadnaqay maramaad marsadahad ciidamadan mas'uuliinteeni odayaasha dhaqanka qeybaha bulshada dhamaantii may balana dadaalka aysan dadaalin ciidamada sahan dhawaayteen sida nabadda kala shaqaytaan seen ka mahadnaqay hal si xoojiyo arintaas ilaahay idin shay wali barajeene dawladda Soomaaliyeed saxan raange ya meelin mas'uuliinta hadda gadaal jartan kooy doona ونين روغنا ولي بارشينا دب هشيسين دغدغان تلين اسكو كوي ددك قنعان ني دغن كروغان كدبنا دورش دغدغ قفي عنا لقبد تاسا